dheexaad wareegto uu riday xumaantee waxa dhaca baldhowr oo dhadhamiya jiiftada waa mar kale silsilad maaseedkii dhaqan dhowr waana qaybteedii 12aad waxaana markaan ku soo biirtay halabuuradan waxba dhaafin waa abwaanad abyan xasan cadaawe oo tiri adinka wax dhaamay dhaqan dumay halkiisa dhaca iyo isbaarada dhibka iyo colaadaha wadankeena dib u dhigaso wadinku maad dhigin codqabashadu waa Cismaan Juusto duubista iyo habeentuna isla daabacaadii hore waanigoo halgan idin la soco qaybaha xiga dhaqan dhowr bahdeed iyo dhamaantiin abwaanada salaandhiga raacdo dhudhumada jirkayga iyo dhuuxayga laga dhuray dhabti waad u qalantaan dhalintii uu qaashiyo dhidig iyo laboodka oo dhihitaanka maansada inta aan u dhaadhicin dhaqsimiis ku baranaa dhaqan bilaha waan iyo dhidig ugu sarraysiyo hooyo dhowrta sharaftoo hidaheena dhaawacan ka dhirfaysa baanahay dharaarihii la soo maray anigoo dhulkaygii dhowrashada ku fiicnaa dhib la'aan dhex joogo dhayda xoolaheen iyo dhamacaana lay dhigay labeentana ku dhaashada soo dhanbaa la soo diray dhagahayga kuma dhicin kolkii aan dhagaystoon dhugtay weerihiin iyo raggu waxay dhuraayeen dharas baan ka qaado dhuunta iimadaa degin dhuuxa erayadiin iyo maansada dhaalayda dhanka ay u jeedo ana dhamasta qaataye ragoo dumar dhaliishiyo dhidig dhooba marinta iyo hadallada wax dhaawaca waad ku dhiga adeegtee yaa dhaqaale iyo maal uga dhaafsanaysaan haddii saad wax dhihid iyo waana dhinac ka qaadaan dhiigii soo dhibcaayaan dhafoorada ku joogsano dhulka looga yeeraye haddii aan dhambila rido iyo dhamac kulayl badan war armaa dharbaaxada raggu dhimir daboolmaan inta dhowrta dhaqanka iyo hidaheena dhaxalka ah dhidibada u taagtee taariikhda lagu dhigay dhadigiidin dhalay iyo dhallaan korisahoo iyo waa dumar dhammaantood dhigta iyo aloolka iyo dhiisha iyo haruubka iyo dhambash iyo arjeegta iyo dhoon horaadka owrka iyo inta shay wax lagu dhaqo innagaa dhadhaabneen raggu kuma dhaqaaqaan adinkaa wax dhaamay dhaqan dumay halkiisa dhaca iyo isbaarada dhibka iyo colaadaha wadankeena dib u dhigay soo adinkumaad dhigin dhibku waa xaqiina dhimashadan dhammaan iyo dhiilada xanuunka leh yaa ku dheefsanayo dhiigeena daadiyay dhidir baan wax dhaafine dhagartiina awgeed inta dhimirka beeshee dhakhtaradu ka quusteen dhekafaar ka qaadaye dharka dumarka laga dhigay dhawaan aragga furan iyo dhidilada la soo dhigay dhib kastoo la baday gabar adinka dhitaystee dharley dhaban casaa iyo intaad dhayla dubateen haddaad dheel u moodaan dhinac baa dhul mudan oo dhimashaa dambaysee dharaaraha qiyaamaha halkeebaad dhigaysaan dhacda kale waxay tahay ninka aan dhulkiisa macdantaa dhex taallaa dhaayihiisu qaban karin ee dhoofka aadee dhul shisheeyo doorbiday ee ruux dhigiisa dherbihiisa meyree mooda nolol dhammaystiran dhex ku bari inuu yahay dhabti waynu fahanayay dhakaxiirka dhalan rogan dhibay waaridkii dhalay dhaqan celin ma geynaa oridiis dharbaaxaha dhallaankiisi daayacay waajibkiisii dhinac maray inuu maanta dhaqan iyo hidaan dhowrayaa yiri waa midaani dhaadhicin anigoon ku dheeraan raandhiis dhahashadiisii dhabarjabintii dumarkee dhiilka uu ka buuxsaday dhibaal baan u aragnaa cali baase dhaamoo dhabjiyo walaaqoo dhiiqeeyay dumarkee xasanyaal dhegxumadood dhibanow u yahay dumar sufyaan dhahashadiis iyo dhiga hadalkii samadoon waa dhaleeca qaawane waxba maysan dhowran ayaa dhaliisha wada baray hadal iyo dhammaadkii suugaantu waa dhamac waa dhalasho xeel dheer dhiganihii awoowiya waa shay la dhowro oo dhaxal weeye dhaqankuye haddaan loo dhegtaagayn raggu weliba dhowrayn maxaa dumarka dhowrsoon dhaleecada u saartaan